sida aan wada ognahayba diinta islaamku waa diin dhaxdhaxaad malahan xad gudub iyo ka gaabis mucjisnimada quraanka waxyaabaha la yaab kale aad ku garanayso waxa kamid ah aayada quraanka ee ku jirta suuratul baqara ayaa waxa ay noqotay aayad cajaayib badan kadib markii culimadu u fiirsadeen halka ay ka dhacdo suurada al-baqara suuratul baqara waa suurada quraanka ugu dheer waana suurada labaad iyadoona aysan jirin wax la aayada ah suuradani suuratul baqara oo ah suurada labaad ee quraanka kariimka juskeeda koobaad sayaqulu sufaha aayada ku xigta ka bilaabanaysa wakadhalika jacalnaakum ummatan wasata aayadani oo ah aayad ka hadlaysa dhexdhexaadnimada diinta islaamka iyo ummadda muslimku inay tahay ummad dhexdhexaada oo aan xadgudub iyo ka gaabis aqoon culummadu markay u fiirsadeen mucjisnimadeeda waxaa la ogaaday aayadani inay ku jirto suuratul baqara kala barkeeda marka loo fiirsho dhanka aayad maxaa yeelay suuraddani ayaa waxa ay ka kooban tahay 286 aayadood aayaddanina waxa ay ku jirtaa aayadda 143aad maxaa yeelay 286 loo kala dhigo waa 183 iyo 183 middaanina waxay ku tusinaysaa mucjisnimada qur'aanka iyo weliba aayadda oo ka hadlaysa dhexdhexaadnimada iyadoona ku jirta dhexdhexaadka suuratul baqara wuxuu alla weyna ku leeyahay suuratul baqara waa suuradda labaad aayaddeeda 143aad wakadhalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arrasuulu calaykum shahiida wama jacalna alqiblata allatii kunta calayha illa linaclama man yattabicu arrasuula mimman yanqa على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم sidaas ayaan idinkaga dhignay ummad caadil khayr ah si aad marag ugu noqotaan dadka rasuulkuna idinkugu noqdo marqaati mana aanan yeelin qibladii aad qaabili jirtay inay kala muuqato ruuxa rasuulka raaco iyo kan dib u noqda yacnii kan gaaloobay mooye waana arrin ku weyn dadka marka laga reebo kuwa eebba hanuuniyey eebbana ma dhumiyo iimaankiinna yacnii salaadiinna eebbana waa u naxariis badan yahay dadka.